السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندما نسعبت إذا انجعله وإن سلامي وصاحبكي نمهد بشار إبراهيم وقوم عدارة ماتيمين يوتيوب جانان قطعي لسعطان وماتيمين أوفيشال فضلنا دادنو وعصوب تاي سبسكرايب نو سار سياد نو لسعطة قم بلايكو فورو دمانتين وماتنتين هدي موقال قاعد كاشي لك سار سياد حاب بدن وقارو شير ودويحي فكرات أتغابتين كومنتي وريب دمانتين وماتنتين سعبت إذا انجعله هاي شحدان وانتا ومعقول سن عيار ريسو واي kooxdu u horeeyso Sevilla iyo Consador of 1.5 sidaan hore inuu sheegayna mar walba waxa filata un laba gool iyo wixii ka badan hadal iska dhaliyo waa kasoo baxday hal ay ku dhamaatay waa kasoo baxday laba ewer ay ku dhamaatay waa kasoo baxday adiga mar in ay ever iyo hal ever ay ku dhamaat bisle ku daran marka saas waaye over 1.5 ka Chelsea waa badaneysa ah Borussia Dortmund iyo Club Brugge oo ayakan over 1 ah sida aad idin sheegay dynamic fi Barcelona waa badaneysa ah Lazio iyo Zenit waa iska dhalinaysa waaye both teams to score Manchester United Istanbul oo over 1.5 ah Paris Saint-Germain iyo Racing Lisbon oo ayadana ah waa iska badanaya waxa waaye double chance ninka aqaano labadan qoxood mid leeb badanaya waaye 1-2 ay tahay oo jeedin 1-2 gaas waxaan ka wadaa labadan qoxood mid unba badan doona mise 1 ka badan doonto mise 2 ka badan doonto hadii aan dhihi lahay 1x aan dhihi lahay Paris Saint-Germain we are subadan leed mise way baraje gale 2x dan dhaana waxa waaye Lisbon baraje gale mise way badane marka saas waaye asxaabteyda kooxda ugu dambeysa ah Juventus qadka iga xiran waa awada xun meesha ay qarsan tahay ayadan over 2.5 waxaan ka wadaa saddex gool iyo wixii ka badan la iska dhalinayaa markii aan iska dhalinaan ku dhaca waaye laba hal ay ku dhamaato ka soo baxsatay saddex ewer ay ku dhamaato ka soo baxsatay mar walbo waxa filata saddex gool markii iska dhalay waa ka soo baxsatay saddex gool la filo mar walbo waana maasinta saaxiibtayda aan jecla waa taasa shaxda sawu macquul Sevilla oo 1.5 ah Chelsea oo badan ah Borussia Dortmund oo 1.5 ah Barcelona oo badan ah Lazio oo ayadana ah iska dhalays iyo Zenit Manchester United oo 1.5 ah Paris Saint-Germain iyo kuwan oo iska badan ah iyo Juventus iyo Frenes oo ayadana over 2.5 ah waana maasinta saaxiibtayda long life marka waxaan noo soo lacagta markaan dhigano aan fiirino waxaana noqonaysa 30 cent ama loo baraway 30 cent aan ku baraweyna 4 dollar waa 30 cent hadii 0.5 aan ku baraweyna 6 dollar waa shah macquul ah waaye asxaabtayda ku baraway 1 dollar waa ka 13 dollar waaye hadii aan ku baraweyna 2 dollar 27 dollar waaye ku baraway 5 dollar 69 dollar waaye 10 dollar ku baraway 139 marka asxaabtayda waa maasintiin waa taas shah dhamaanta ugu macquulsan waana maasintiin